مدبلكه هرايون باي هيد مركي تلفزيون كعالمي جايستار باهيي باهيا افر عريامين او كنول مغالدا عير غابو كواسيو خيلغا سيقر كوسانا عنالان ما دام اي كدماني سي وخي اي قودن جيرين وحنا وقتيغا سي ددك محسنين تا باق عاويما او ديري علمدا غانتا كو هايسا افر تنين اي عريانيمدودا اي او ديرتاي مسخخدودو ان فيوبين وحنا باقاسي كسو جوابي دد محسنين او كو كلا نول غودها اي دافا عالمكا كواسيو وخي اي اودايين ugu soo deeqay walaalahooda curyaaminta taas oo isugaynta lacagtu ay noqonayso $410 waxana dhamaan dadkaasi muxsiniinta halkaas uga duceeyay Sheikh Hussein Jaamac Jablibah iyo Cali Ahmed Abdi oo kamid dadka gacanta ku haya dadkan curyaaminta waxaan insha Allah taala halkan aanu saaka u nimi dadkan curyaaminta aan ilaahdo hilbaha ah oo leenagu eegayo oo maalin dhaweeyto oo bil ka dambeysay aanu halkan ay ka duubtay Star TV baahidooda iyo xaalkooda sida uu yahay Ilaahayna ugu soo gargaaray oo barwaaqo badan u soo dhexmariyay oo dad fara badan oo caalamka ku kala nool waliba aan ilaahdo dibadda u badan ay u soo direen guduhuna uu ku jiro ay u soo direen dhaqaale aad iyo aad u wanaagsan oo muddo ku filan biidni Ilaahay Tacaala inkasoo oo waxa loo soo diray muxuu wuxumardu baahan yahay oo aanu jeebka si gacanta kala soo baxayna waxa aanu ahayn wax saa u sii buuran alxamdulillaahi aniga waxa aan halka la igu soo shubay oo waxa lacag taaj la iga soo shubay iyo ku waxa warada la soo dhigay iyo yacni wax badan isugu jira lacagtaas oo hadda dhan 3,300 dadka waxaan leenahay Ilaahay waxaan u baryayaa aakhira iyo adduunkaba inuu nuuro ilaahay waxaan u baryayaa halkay ka baahan yihiin iyaga yaqaana oo wixii janno ka sokeeyay meeshay ka baahan yihiin iyaga yaqaana ilaahay ka furdaamiyo janno furdowsana ilaahay ha geeyo aakhira iyo adduunkaba ilaahay ha nuuro Star TV allah barakeeyo waayo hata waa isku way isdhaamaan yaani maxaa ku raaday TV yada lafkoodaba baa kala qabuul roon marka ilaah waxaan u baryayna ilaahay waxaan u baryayaa ilaahay ha astro oo maxaa ku dhaca bulshadana allah u saqiro bulshadaas ilaahay ha u saqiro allah u saqiro allah barakeeyo inaan ka naga duubeen oo abdiraxmaan allah barakeeyo waxa lacagtaas aniga leegu soo hagaajiyay tan xusriinta ha ay ku soo hagaajiyeen lacagtaasi waxa noqotay $810 aniga shakhsiyan leegu soo hagaajiyay ilaahay baan u baryayna dadkii lacagtaas soo diray mid walba baahi buu leeyahay baahidiisa adduunyada iyo aakhirada ilaahay ha daboolo ilaahay khayr ha ugu bedelo ilaahay cibtooda ha barakeeyo dad iyo duuba ilaahay ha barakeeyo weynaya halkaas uu kala sii dhawaado oo dadka ka warhayay ogaada dadka muxsiniinta ah meel kasta ay joogan maqlay imanka arkaya arintaas dadkaasi had iyo jeer indhaha ku hayaan dadka lamidka waxaan kala u duceynaa TV gan Star TV oo hawshan laga qayb galay oo aan la anti television ilaahay ba subhanahu wa ta'ala waafajiyay arinta tan waxaanu aan la joognaa bil ka hor afar curyaamin ah waan baahinay oo loo weydiinayay dadka muxsiniinta ee dibadda iyo gudaha jooga inay soo caawiyaan sidaad aragtaan afartan curyaaminta oo aan la oran karin waa curyaamo laakiin si waxa weeye cadad ah oo aad muuqaalka ku daawanaysaanba markii aanu baahinay waxaa wakiilo u ahaa ama markii horeba gacanta ku hayay Sheikh Hussein Jaamac Jablibah iyo Cali Ahmed Abdi oo ahaa dadkii awalkoodii horeba gacanta ku hayay isla markaasina markii dambe lacagu ay ku soo dhacayeen oo lacagta totalka ah ee dadka muxsiniinta ilaahay ajir iyo xasanad haydi ka siiye aad soo dirteen waxay gaaraysaa $410 waxaan ilaahay idinka baryayaa in meeshii aad ka soo saarteen ilaahay wax khayr qaba idinku bedelo muraadkiinna ilaahay idin fududeeyo والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته